magaalada Buur ay xarunta gobolka Tuudheer maanta waxaa laga daafuray kulan hawleed ballaaran oo ka soo qayb galeen barasaabada kala duwan ee guud ahaan gobolada Soomaaliland isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada gobolada dalka isuduwayaasha wasaaradda shaqo gelinta iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale waxaana kulan hawleedkani ballaaran lagu daafuray barnaamijka shaqo qaran ee xukuumadda Soomaaliland ay ka bilaabayso guud ahaan dalka kaas oo ah barnaamij shaqo abuur lagu sameynayo dhalinyarada kala duwan ee dalka Soomaaliland munaasabadda lagu daafuray kulan hawleedkan ballaaran oo ka qabsantay magaalada Buur oo goorintiba waxa ka hadlay agaasimaha barnaamijka shaqo qaran waxaana uu faahfaahinkii bixiyay barnaamijkani iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee laga damacsan yahay intaba si looga hortago ama shaqo loogu abuuro dhalinyarada wadankuna uu helo adeegyadii uu baahnaa xoogga dhalinyarada looga faa'iideysto ayaa barnaamijka la soo rogay in la sameeyo barnaamijka shaqo qaran wuxuu leeyahay guddi heer qaran ah oo ka kooban shan wasiir iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha barnaamijka shaqo qaran wuxuu ka dhashay himilada iyo hindisihii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhalinyarada Soomaaliland taasoo daba socota ballanqaadyadii xisbiga kulmiye ku ololeeyay xilligii doorashada ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay barnaamijka waxa weeye xoojinta isdhexgalka iyo isku kalsoonaanta iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliland waxaa kaloo ka mid ah kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhalinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed dhaqameed dhaqan dhaqaale iyo juqraafiga dalka Soomaaliland waxaa kaloo barnaamijkan ujeeddooyinkiisu yahay sugidda cadaaladda iyo sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada tababarada iyo shaqo gelinta tiradii guud ee gobolka awdal 2022 ayaa ka iman doona hadii la yiraahdo Maroodi Sheekh 2013 wiil 117 gabadha iyo 20 naafa 390 wadartooda marka la isku daro Saahil 17 wiil 37 gabadhood 6 naafa 110 gobolka Togdheer 116 wiil 36 gabadha 110 naafa 210 gobolka Togdheer gobolka Sool 116 wiil 27 gabdhood 21 naafa 204 gobolka Sanaag 214 wiil 99 gabdhood 71 naafa 303 ku saleysan tahay tiradan ay guddigiisa heer qaran ay ku saleeyeen 23 kii degmo doorasho codsadayaasha shuruudaha buuxiya ee gobol kasta gaarkiisa ayaa u fadhiisanayaan imtixaan qoraal ah oo ay soo diyaariso wasaaradda waxbarashadu qof kasta wuxuu arjigiisa ku xareysan karaa halka uu ku nool yahay marka joogo ama gobolka ugu dhow marka joogo tartiga ugu weyn waa muwaadin Soomaaliyeed jaamacadda ma ka soo baxay barasaabka gobolka Tuudheer oo gobolka Marti galiye barnaamijkan shaqo qaran daafurkiisa oo halkaas ka hadlay waxay tilmaameen inay si wadajir ah uga shaqeynayaan guud ahaan gobolada dalku barnaamijka shaqo qaran barnaamijkan waa tusaale waa tijaabo waa barnaamijyadii xisbiga waa barnaamijyadii mataqaana aynu madaxweynaha ku dooranay mid kamid ah oo u baahanayay inaan ka midh dhalino waa life skills-ka la barayaa iyo volunteerism-ka iyo in qofku mataqaana wadankiisa uu shaqeeyo iyo inuu gobolku ka yimid mahay gobolka kale laftiisa wixii ka dhacaya iyo inuu barto intii loo dhawax ka dhibban hawsha anaga la saaray runtii waxa uu aad u adaga waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan inaguna siduu maxadashay uu raajinkayna saaran inta ay nagaga soo hagaagtay runtii aanu dhabarka u dhiganno anigoo aad guddoomiyaha gobolka Tuudheer waxaan halkan ugu dirayaa fariin dhammaan sida shacabweynaha reer Tuudheer meel kasta oo ay joogaan gobolka Tuudheer ka joogaan inay u diyaargaroobaan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan ee shaqo qaran barnaamijka waa baarigaynaa waana soo dhoweynaynaa waana ka shaqaynaynaa biidni madaxda qaranka ee heer gobol ee gobollada ka timina waxaan leenahay soo dhowaada ummadda reer Sanaag inay u diyaargarowdo barnaamijka shaqo qaran arrintani arrin sahlan ma aha waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda wixyaalihii ugu horreeyay iyay nala sahlan ahaani waxaan halkan baa uga dirayaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Maroodi Sheekh anigoo ah guddoomiye gobolka Maroodi Sheekh inay u diyaar garoobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijka shaqo qaran oo araajadiisa la qabanayo sabtida soo socota inay u diyaar garoobaan barnaamijkan shaqo qaran inay bilaabayso araji dhowashadu 17-ka bisha 12-aad oo ku beegan sabtida
waxaan dadweynaha gobolka saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii shaqo qaran uu inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan. Khaalid Bakayle, wararka muqbaaya caalamiga Star TV, Burco.